wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay hadal ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre kaasi oo kaga hadlay heshiiska ay dhawaan magaalada Dubai ku kala saxdeen Soomaaliland Ethiopia iyo shirkadda DP World kaasi oo lagu maalgelinayo dekedda magaalada Berbera waxa uu sheegay wasiir Guri Barwaaqo in aanu maamulin dowladda federaalka ee Soomaaliya Somaliland isagoo sheegayna in midowgii Somaliland iyo Soomaaliya uu burburay 1991 waxaanu madaxda dowladda federaalka Soomaaliya xasuusinayna in jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay kuna dhaqanto dastuurkeeda kaasi oo dadkeedu 797 u codeeyeen rubco qarnina lagu soo dhaqmay in qodobka 9aad faqradiisa 6aad ee xeerka ama dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland dhigayo in jamhuuriyadda Soomaaliland heshiis la geli karto cidii ay doonto in madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay bishii December ee 2014 magaalada Djibouti ku heshiiyeen inaan la siyaasadayn heshiisyada mashaariicda lagu horumarinayo gobolada Geeska Afrika inaanu heshiiskani ahayn mid cusub ee uu yahay dhamaystirka heshiiskii bishii August 2016 ay jamhuuriyadda Soomaaliya iyo shirkadda DP World ku wada galeen baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ansixiyay inkastoo aan jamhuuriyadda Soomaaliland la aqoonsan haddana lama diidi karo xaqiiqada jirta ee ah in adduunweynuhu ka warqabo in dadka reer Soomaaliland ay dawladnimadoodii la soo noqdeen waxaana marag u ah ama marag ugu filan in ra'iisul wasaaraha Xasan Sheekh Aamin Xasan Khayre oo jooga dalka isu taga Imaaraadka Carabta heshiis duwaliya ama hortiisa lagula saxiixday jamhuuriyadda Soomaaliland riyada midnimada Soomaaliyeed intaanu ka hadal waxa ka haboon inuu mideeyo degmooyinka magaalada Muqdisho ee aanu maamulin Mukhtar Ismaaciil Ali telefishinka Universal Hargeysa